عسكريجا دجال كوس عضو كف كذا جوابته دجالك إن حبت كحبت لغروف إذا درت ذم حسينينا شنت إذا سنبا إنه محكمة دلته وشوف حكم ما كيت لوس وقعد دي قرب دي قرب مركو قلنا وهلا بودي قرب حب مرك حبض ضو كوجت لكن آدم يسوس موجود وأكوسي فريسي قلتي ولغرتش معناها إنه فريسته مركو سيدي ولغرتش أنا قرب كيسان كي مدي إنت كعبتي ولا دكتور دي قرب غيره قرب دي مقايري قعروسا وير مقعسا وير لقاس قرفتي مقو سيدا عن قرب غيره وأنا قاعد مركو أنا قاعد عن تكعبت كعنت مركو كعبت أسي كيف يقول أسي كيف يقول أسي نماس كبو أسيك مركو أسكت دوفن لا بد عنو لا سعة الوقت ما دعارة بل أنا يوسم ما دام لك أن قرقي أماكن سن أفريها أسكت اللي جوعان سير أسكت كلك عرفين أنا يوسم قلت كذا إنك كوح ذا قوارشتة وحبر بر سعة إلى أنت أنشح أي نظام كعيدة مدى مع كمدى عيدة مدى قلب كسدة أيا كورجوكتين يهوبين أتوكتين فرما هوري إدقال كأي باريقو قبل كقل قدود سراكيل سراكيل حيين إياد دبلي كاترسون عيدة مدى حوق قدالك إيا كوا بوليسك أيا مركان هورتوغن محكمة دو عيدة مدى قلب كسيدة جيدو إدليدكو إيدي سنيال سوا فاقسان قدبك تدباتن إيا كوبات حيركا هبكا أغابتا سوماليات كو حدق لي حوق سدحكن لحبغل صدر إيه سيديد عبدي أحمد عمر أفرتنجر أهستاك إنما كعبدي إيدو كل شيء قبل كا قلقدود تقبل عالير ديقان حمر أهنا تليها هورينت سيدحاد أورك الله بغل لباتن إيه اللبات قوتدا سقال اللباتناد إيه دلجر قيبت اللباتن إيه تضبات إذنك حوغة دولك سوماليا لابو حدق لحوغة طبان إياه تضباكون لحبغل تضباتن إيه سيديد محدين عمر عثمان استاك كنتون إياه أفرجرة إنا حبيبة حسين قاسم كودا شاي ديقان قبل كهيران ديق مادا بولا برد حافيسكي حرلين تمحكمة دو عيدة مادا قلب كسيدا ayaa soo bandhigay cadeymay uu cuskatay ee da loo heesto saraakiisha iyo askarta waxaana maxkamada la horkeenay marqaatiyal goob joog aha goobta dagaalka oo qaar kood ay soo faarujiyeen ee waxa jirtay in saraakiisha guutada ee difaaca dagaalka ku sugnaa awaamir fareen saraakiisha maxkamada hortaagan ee kala ah koo xidigle xoga abdii maxamed umar labo xidig la hooga muhiidin umar ismaan saddex xidig la hooga calas muumin barre afar abd qadir maxamed umar ee sanaha shanad xidig la bool umar maxamed umar oo ah taliyaha saldhiga degmada ceeldheer waxa uu joogaa taliyaha wuxuu joogaa saldhiga degmada ceeldheer waxa uu masuul ka yahay taliska booliska ee degmada Eldar Eldar sida wada ogsoonahay waxay ku taalaa goob furin ah waxa ku xeeran cadaw waxa heeraheeda ka socdo waa howlgal lagu baacsanayo cadaw argagixisada ah Al-Shabaab oo sida wada ogsoonahay darad iyo maalintii ka horeeyba ay dagaal waaweyn ka dhaceen cadawgana jab xoogan lagu gaarsiiyay eedaysana xidigla bool Umar Maxamed Umar waxa loo keenay eedan dimbiya eedan kasoo dimbiya eedan kasoo galay ee goobta dagaalka oo badan eedankii waxay isugu jireen eedankaasi qaybta 22aad iyo qaybta 27aad ay isugu jireen iyo qayb gorgor ah qaybtii 22aad uu xajiyi u hayay gorgor u hayay laakiin wuxuu fasaxay eedan dambiye eedan ka soo galay goobta dagaalka ee ka tirsan qaybta 22aad oo kor u dhaafay 10-eeyo ciidana oo 9 kamid ah ay u xirneen maxkamadda ciidanka qalab sidoo baaristooda socod oo qaar kood horgeyn loo sameeyay ayuu si iskiis ah u fasaxay taariikhdu markii ahayd 17 bisha 12/2024 ayaa waxaan aaday saldhiga si aan shaqo ugu soo qabto waxa isla soconay garsoore socdaal goobta markaan tagnay oo taliyaha saldhiga la kulanay oo aan weydiinay maxabiis aan listigood wada hebel iyo hebel iyo hebel nookeen aan dhahnay waxa uu noogu jawaabay maxabiistaasi hortiin saaki ayay baxeen daqiiqda ka hor yaa daayay
maxabiistaas maxkamada ciidamada qalbi sidii u xirneyd baarisaha ku socota yaa daayay cidee fasaar aniga iskay u daayay ayuu markaan soo naano waxba ciidanka iyo maysan dagaal gelin ciidankaas oo ilmada aan maysan dagaal gelin intaas markay dhacdaan soo laabanay maalinka dambe ciidanka aan faylino la faylinay tiriyo guutada wuxuu ahaay oo markaas ciidanka hor taagnay baakay u ahaay baaqud bay wuxuu dhahay yaa qofka aan dagaal gelin waxba taas ma la seenay inta markuu yiri aniga ciidankayga hor taagnay asugoo ay ku meel geysay iga jiraan ku fashanayeen inta markuu ku yiri waxay yiriheen aniga dagaal aan galnay san way inaan dagaal gelinna tali ururkaas ka markaatiye sayidow ka markaatiye asaan u yiraahay waa yiri waraasi bal sayidow kaalay yiri sayidow kaal markuu dhahay waa soo dhaqa ninkaan inta istaagay uu dagaal waa galnay qoro sabab uu leeyahay waxa taa ka muusiday dagaal waa galnay taas waxaan la sii hadaan la seenna waxaan kala baxayna ma jiraan hore dagaal ma gelinna digtona qaanaatay fariisoo fadhiis markuu yiri la kelmad kale uu ku sii codshay baa kaayta laa soo qaada dhig qoray markuu yiri waa la boodi qoroga xab marka xabado ku jirta laakiin aad ma isugu jirin waa ku sii fadhiisi gantii uu la raadshay macnaheedu inuu fariisato markuu sidii uu la raadshay aniga garabkiisan ka imiday intaan ka qabtay waraa digtona dhig qoraga yiri qoriga dhig mugu yiri gacan uu saa ugu yiri mugu qasa yiri lugu isugu dhuftay mugu sii dhacay qoriga yiri sidoo kale waxay geysteen amardiidu sidoo kale waxay geysteen xaquuqdii ciidanka iyo difaacyada ku cunayeen inay ka hor istaageen taas oo khatar ku ah ciidanka difaaca soo jeeda waxay si cad ugu xadgudbeen qodobka 71 xariiqa qaab Soomaaliyeed wadajir ah si wadajir ay u galeen 107 si wadajir ay u amar diideen waxay ku xadgudbeen qodobada 107 109 166 167 184 ay ku xadgudbeen waxaan sidoo kale codsanaynaa in ciidannimada laga saaro u maqalmaan ciidamada sidoodan loogu qaado qodobada aan ku soo eedeyn eedaysanaha saddexaad cabdishakuur maxamed jaamac waxa uu sameeyey ka tigid goob shaqo difaacina uu ka tegey amarna saraakiisha xukuumis uu ka diiday isagoo ku xadgudbay qodobada 104 iyo 107 xeerka ee qaabka Soomaaliyeed eedaysanaha afaraad dable xoogga Usaame Cabdi Xuseen Jimcaale iyo eedaysanaha shanaad dable xoogga Cabdishakuur Axmed Aadan waxa ay geysteen dambiye ciidan oo kala duwan amardiidii sameeyeen isku day dil sargaali sameeyeen qalqalin bulshii sameeyeen Usaame weliba wuxuu weeraray saldhigga degmada Ceeldheer oo adeegii bulshada uu ka socday uu weeraray iskiis eedaygii booliisku ayagoo sharciga ilaalinaya way dili kareen ma dilin waxay waxaan taliyihiisii la xiriireen askarigaas oo ka tirsan ayaana weeraray ee kaalno imaab yiraheen sidaas lagu qabtay mar labaad oo taliyihiisii isku day dil ku sameeyeen waxa ay ku xadgudbeen qodobka 404 /77 326 /71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyo 107 197 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayagana waxaan codsanaynaa inaan bun loogu dhimin ciqaabta midda ugu adagna looga xukumo ciidannimadana uma qalmaana laga saaro codsanaynaayeen eedaysanaha lixaad ee Mukhtar Muumin Cabdullaahi iyo eedaysanaha todobaad dable xoogga Cumar Ibraahim Axmed iyo eedaysanaha sideedaad maxamed xuseen geesey eedaysanaha sagaalaad oo maqan ah maxamed ibraahim jiirow eedaysanaha tobanaad oo isagana maqan ah cabdiraxiin xasan cabdi waxa ay geysteen amardiidu ka tigid goobta shaqada ah markii uu dagaalku socday waxa ay ku xadgudbeen qodobada 107 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 329 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka 304 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waqtiga dagaalka wuxuu dhigayaa askariga dagaalka oo socdo ka fakada goobta dagaalka in xabadka xabad loogu dhufto sidaas darteed waxaan codsanaynaa shanta eedaysanaba inuu maxkamaddu dil toogasho ku xukumo si ay ciidanka intiis kale ugu tusaale qaataan sidoo kale waxaan codsanaynaa mudane gudoomiye afarta sargaal ee aan soo sheegnay ee telehurumada ah saddexda sargaal ee telehurumada ah iyo sargaalka afaraad ee telekooxa ah in lagu qaado dembiga ay geysteen isla markaana bun loogu dhimo qodobada aan ku soo eedeynay weliba looga xukumo ciqaabta ugu adag sidoo kale waxaan codsanaynaa taliyaha saldhigga xadig Lebool Cumar waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay inaan bun looga dhimin ciqaabta ugu adag asiin looga xukumo maxkamaddu ima hadan Bukati Cabdiraxmaan ayaa difaacay muwakiliintiisa isaga oo codsaday in qaarkood la beriyeelo ciidankii meesha markuu qabsaday ee cadawga lagala wareegay ciidankii lagu reebay ayagaa iskood u soo baxay
حكمين عيدا بسمين واي أريج حكمين عيدا معنوا وين بكو فرديا سرقالك فرنتا تشوغو عيدا كأسو وطاليو هدي كأود بطان أي كأريج تدون هذا ماشي إلا حكمين وحكمين واي أركتيس وكو حكمين واي أي كسو هلالان أود يسنو بوعدي واي إنو تشوشيو أركتي وكو تشوشي أما وكو قان عيدا ماشي تشوغان أسايا الدين بكو ما يالان هاي ونكليه وحوا وذو إنو نفتيس وكلا سرطاقو عيدك وسكسر راحو مركا وحانا مرخاتيقا أنا الشيغي حكمين إن الحكمين وين ساس درتيد ما يس لغم أيضاً كرو مركا إني سنعيدك إني كعضان كو سمايين أمر ديدتا لي سمايين لغم أيضاً كرو من رقدو من القرص وراء سرقالك عبد القادر محمد عمر حراليه وحور رحاي laba jeer ba amar la sii qoriyo soo guri biyo soo dhaamiyay markii saddexaad oo la dhahay roonda la sameeyay aadna waxaanu sanay u dhana xanuunka ilaahay ba keeno xilgu doonu keenaya aan waqti ma laha xanuunka adigu laba daqiiqo xanuunsanaabu ilaahay ka sii deen kara xanuunka saacad ka badan waxaanu xanuunsan kartaa marka xanuunku uu sheegtay lagu nafsaxay markii hore ayaa cad waa lagu fasaxay xaladu dhex joogay markuu roonaado xogaa soo yimirsadeena awaamirta la siiyay fuliyo qoriyuhu doonay biyuhu soo guray markuu soo laabtay duxanuhu ku salaabtay roondada aad la dhahay u dhaynay waxaanu sanaa amar diida lama dhigi karo ayadana saadarteed saddex afarta sargaal ciidanka xogaa dalka ka tirsan waxa maxkamad ka codsanaya shaqada in dib loogu celiyo aadda xafiiska xiraalintana aanan loogu qabanin مدام حالات دقال أي كتيران ظروف أرجن أي كشقيان يان أفرت أساسا نغب حي هذا وجود ببال عمر محمد وأحمد خلاتي لو ممكن إنه أسك إنه عيد سيداي صادرت هذا محكمة دو حيرالي وكار عدي أسكري إنه دور شر وكب حصل لسوع لي وكب حصل لسوع لي ويا سلي جامد سنين بدي صادرت من وجود من غير صاريال سرقال كاسنا شقادي قرانه او هايي ظروفته او كو هايانا لو تعقلو حريه سنة ديب لوغو عليو قدامبين قدوميها محكمه عيدمده قلبك سيده قيبته كوي لباتنات غاشانا دخي عبد الله ابوكر حسن ايا سو خري فدغه محكمه دغيسيغا قال دعويدتكان لا خريره محكمه ايانا غو ان كسو ساري دونتا وبالله توفيق محكمه دونا لو خرنت محمد عبد الله عمر ورباهنت قرنكا علدير قلقدوت